السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دودي اللي دلهان تيمبا ميل والبعد عالم كاكتشوك تان ومقالك يقودي كسو غاريو كسو دواد وركي فيدنمو او يدي كي منايا استوديها تلبيشن كي ستار كولي ايهاي مغالا ده هرقيسة وحاني دي ورمي دونتا هدي ربرالي كنقضو آنيو نشاد فرحان عليا قدبادا ورك عالم كان يدي كوهاي نداودي الوحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixa Cabdi ayaa hadal dardaaran u jeediyay muraaqibintii xisbiga kulmiye ee doorashada Soomaaliland murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka ka tirsan bariga Sanaag. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Burco hawlwadeenadii ka shaqeyn lahaa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland. Gudoomiyaha guddida kampeynka ee gobolka Sanaag iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeer wacyigelin ku tagay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag. xisbiga mucaaradka wadani ayaa tartan ciyaareed ku soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa kaasi oo lagu baroordiiqayo marxuum Oota Biixi. Dhammaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.